Israa'iil waxay soo diyaarinaysaa iska horimaad ay dadka badankoodu weli dareemin waxaana markana baratilmaameedku laga yaabaa inuusan noqon Iiraan ee uu noqdo Turkiga. Sanado badan Turkiga waxay ilaalinayeen hal arrin oo muhiim ah waana NATO oo ah isbahaysiga military ee ugu awoodda badan dunida. haddii la weeraro hal dal oo NATO ka tirsan waxa jirta halis ah in la wajaho dhammaan xubnaha isbahaysigaas. laakiin markaas madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa jeediyay hadal si weyn loo hadalhayay waana inuu markasta weerari karaan Israa'iil. halkaas ayay arrimuhu noqdeen kuwo ka khatar badan sababtoo ah Israa'iil si toos ah uma wajihi karto xubin NATO ka tirsan iyadoo aan halis u gelin qalalaasi aad u weyn. sidaasi darteed Israa'iil waxay leedahay istaraatiijiyad kale inay cadaadis saarto Mareykanka iyo Yurub si ay dib ugu eegaan doorka Turkiga ee gudaha NATO. laakiin taas ma aha qaybta ugu cabsida badan. Turkigu waxa uu ku yaal meel istaraatiiji ah oo isku xidha Yurub, Bariga Dhexe iyo Badda Madow. goobtiisa juqraafiyeed ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah xubnaha ugu qiimaha badan ee NATO, taasoo micnaheedu yahay in ka saarista Turkiga ay noqon lahayd arrin aad u adag. hase yeeshee haddii xidhiidhadu sii xumaadaan cadaadisku waa uu sii kordhi doonaa. haddii Turkigu mar uun waayo ilaalinta NATO, isu dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe ayaa si weyn isu bedeli karta muddo gaaban gudaheed, waana halka ay arrimuhu si dhab ah khatar uga noqon karaan. ma rabtaa inaad income-kaaga kor u qaadid oo online-ka dhaqaale ka samaysid? waxaan ku siinayaa 6 book oo ku baraya 6 skill oo kala duwan oo ah kuwa ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan online-ka lacag loogaga sameeyo dhaqaalahaagana kor u qaadi doona. 6daas bookna waxay kala yihiin oo ay ku barayaan AI-da, cryptocurrency-ga, affiliate marketing-ka, e-commerce-ga, freelancing-ka iyo digital products-ka sida loo sameeyo online-kana loogu iibiyo. isla markii aad baratidna waxaad dhisan doontaa portfolio-haaga ku gaarka ah, dhaqaale badanna xirfadahana waad kaga samayn doontaa biidhnillah. bugaagtan waxaan kuugu soo diri doonaa mobilkaaga fayl ahaan oo PDF ayaad ku helay iyagoo isku ah hal package. WhatsApp-ka hadda igala soo hadal oo isla markiiba hel bugaagtaada.